iyadoo muddooyinka dambe magaalada tani muqdisho ee caasimadda soomaaliya uu ku xanuunsanayay abwaan maxamuud cabdulaahi ciise sangub oo ah guddoomiyaha golaha abwaaniinta soomaaliyeed ayaa waxaa xaaladiisa caafimaad iminka lagu dabibayaa isbitaalka digfeer ee magaalada muqdisho. waxaa halkaasi maanta ku booqday wasiir dowlaha wasaaradda arrimaha gudaha ee xukuumadda federaalk ee soomaaliya, mas-uuliin ka tirsan maamulka gobolka banaadir iyo golaha abwaaniinta soomaaliyeed. ugu horreyn ayaa waxaa halkaasi ka hadlay guddoomiyaha gobolka banaadir ahna duqa magaalada muqdisho yuusuf xuseen jimcaale, ayaa waxa uu sheegay inuu eebaweyne ugu baryayay inuu caafimaad uu siiyo abwaanka soomaaliyeed, waxaana uu sidoo kale uu sheegay guddoomiyaha gobolka banaadir in mar waliba ay garab taagiyiin abwaanka. waxaan booqasho kusoo gaarnay annagii wasiir dowlaha arrimaha gudaha cabdirashiid xidig iyo dhammaan mas-uuliyiinta gobolka banaadir oo aan kala maqnayn walaalkayna abwaansuug xusengo oo runtii aan dhihi karno maaragtay waa nin oday ah oo soomaaliyeed oo ku xanuunsan isbitaalka xdigbeer. waxaan booqasho kusoo gaarnay runtii alxamdulilaahi saxadiisa hadda iyo caafimaadkiisa boqolkiiba 80 meesha uu shalay jooga maanta uu ka fiican yahay, aada uu soo tarayaa, wuu sheekaynayay, wuu nabdoon yahay, culimmana qur-aan ay saarayeen alxamdulilah. sidoo kale halkaasi waxaa ka hadlay wasiir dowlaha wasaaradda arrimaha gudaha ee xukuumadda federaalk ee soomaaliya cabdirashiid maxamed xidig oo sheegay in abwaanka uu yahay abwaan rugcadaa isla markaana xaaladiisa caafimaad mar waliba ay la socon doonaan. waxaana uu sheegay wasiir dowlaha in iminka xaaladiisa caafimaad abwaanku ay tahay mid ka soo yaro wanaagsanaanayso markii loo eego waqtigii hore. caafimaadkiisa waa wanaagsan yahay. waxaan rabaana inaan runtii aan ilaahay uga wada barino inuu ay caafimaad siiyo. waxaan rabaa inaan mahad ballaadhan u celiyo maamulka gobolka banaadir iyo shacabka dahaan umada soomaaliyeed oo dhan. sangub qof kastaa waa dhimanaya, hadduu dhinto waa tiisi baa gashay, laakiin dayac uma dhimanaya haddii aan la yidhaahdo. umadda soomaaliyeed iyo dowladda soomaaliyeed ayaana ballan qaaday, taas waa intaas. tan kale waxa weeye runtii waxaan dhihi lahaa umadda soomaaliyeed meel kastoo ay joogtaba inay soo garab taagto oo wixii gargaara iyo wixii maxaan ku yidhahdaa gacan loo baahan yahay mar walba ay la garab taagnaato, si gaarana gobolka banaadir, shacabka gobolka banaadir iyo umadda soomaaliyeed dhammaan buu wada celinayaa. abwaan maxamuud ciise sangub ayaa waxa uu ka mid yahay abwaaniinta rugcadaaga ee hadda dalka soomaaliya ku sugan, waxaana uu guddoomiye u yahay golaha abwaaniinta soomaaliyeed oo isaga dowlada muqdisho.